شاعره أدبان ومهد علينا إنه هذا يو رجع كلو كلو سعودا وكل سعودا ميديا دبورس على هنا ما أنت نقصه بقدان دكسيه هو سرده مدنمه أو كم ميده سكول ده هو سيما ده وزارة التعليم ته يو محمد تعليم ته سرع بونتلان دكسيه مدنمه ودكسي أيلاد هاي برشدو دوسي جار لولي يهي ماها وحانا لغدقة منهج سوماليقة منهج وزارة تعليمتا في سوماليقة مدنا دوسي واسو شقينا هاي دوسي وحو قيب سما لبا قيبون قيب تقواد وحاوية قيب تشيفة أو ويلشو أي كل جاهان ugu jiraan dugsiga dhexdiisa waxa ka dhisan laba hool oo waaweyn oo ay ardaydu seexato waxa leeyihiin qol shirarka iyo qol miis oo ay ku cunteeyaan iyo jiko cunada lagu kariyo iyo bakhaar ay cunada loo dhigo dugsiga waxa kala dhigta caruur ka timaada magaalada oo maalintii iskoolka yimaada kadibna markay iskoolka u dhamaado waqtigiisu guriyahooda u laabta markay iskoolku labada qaybood buu ka kooban yahay iskoolku dhismayaasha iskoolku waxa isugu jiraan fasallo waxa isugu jiraan masaajid waxa isugu jiraan bakhaaro waxa isugu jiraan iskuulo waxa isugu jiraan dul lagu ciyaaro kubada iskoolka sideed fasal ayaa lagu dhigtaa todoba fasal baan hadda wax ku dhiganaa oo galaaska noogu sareeya ardaydu waa todobaad ilaa laga soo bilaabo koowaad sanadka dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan fasalka sideedaad aan tagno iskoolku wuxuu leeyahay xafiis laga maamulo iskoolka wuxuu leeyahay qolka macallimiinta wuxuu leeyahay iskoolka keydkiisi wuxuu leeyahay hal qol oo amniga oo iskoolka laga wixii ka soo galaya iyo wixii ka baxayaba isha ku haya wuxuu leeyahay iskoolku masaajid oo lagu cibaadeysto wuxuuna leeyahay iskoolku 10 musqulood oo ardaydu ay galaan iyo qaar qasa gabdhaha iyo qaar qasa shaqaalaha iyo qaar khaasa masaajidka hadayna noqoto iskoolka ilmaha cuntada haday waxa uu kariyo gabdho sababta aanu dooranayna gabdhaasu waxay tahay ilmuhu wili waa qaar ba yar yara oo markii iskoolka la ii keenay ilmaha qaarkood lix ba ahaa haddana wili waad arki doontaan insha Allah waa joogan qaar ba jooga oo lix sano ah ilmaha si ayna u dareemin maqnaantii hooyo in gabdhahaas ay waxay ay la cabsanayaan ay u sheegaan raxmadii hooyana ay halkaa ka dugsadaan ayaan shaqaale uga dhignay gabdhaha nadaafadda waxaa iskoolka nadaafisa hooyo kana mida guddiga waalidiinta ayada qaabilsan nadaafadda ayadaana kontroosha wax allaale wixii nadaafada oo iskoolku dhexdiisa looga baahan yahay qashinka waxaan u qaadnaa maalin kasta waa gurnaa oo iskoolku waa nadiifinaa laakiin xilliga la qaadayo waxay noogu xiran tahay markii ay xoogaada isgaaraanba waa qaadnaa xilliyada iskoolku shaqeeya iskoolku sidiisaba wuxuu bilowdaa safka aan galnaa todobaad iyo barka subaxnimo todobaadaas iyo barka subaxnimo markaan galno daabuurka la istaagaa daabuurkaas ilmaha ujeedada daabuurka loo istaagana waxay tahay ilmaha in loo sheego wixii cusub wixii khaladaad dhacay iyo in waay aragnimo laga siiyo ama taariikhdii Soomaaliya oo wadaninimada iyo
diinta iyo caqiidada islaamka wax looga sheego wax waa loo dhigaa laakiin wax ka baxsan waxyaalaha loo dhigo iyo waayo aragnimada ayaa wax looga sheegaa waxa kamid ah daabuurka oo ay sameeyaan ilmuhu waxay sameeyaan maalinta talaadada asbuuc kasta waxay leeyihiin fasal ayaa wuxuu leeyahay inuu soo bandhigo waayo aragnimadiisa aqoontii iyo waxyaalihii loo dhigay buu ka warrabaa suugaan bay keenaan axaadiis bay keenaan diintay waxa waaye aayada ka soo qaataan wixii la baray ayay soo bandhigaan si ay u muujiyaan wixii loo dhigay inay fahmaan waxay soo qoraan su-aalado ay fasallada kale fasalkooda ma ahee ay ku weydiinayaan arrimo kadisa oo ay yidhaahdaan taas maxay tahay iyo sidaas maxay tahay iskoolka waxaa dhiga macalimiin iskoolkan midnimo waxaa dhiga macalimiin dhammaantood heer jaamacadeeda iyo hal qof oo ku jira oo isagu ah ka soo baxay dugsiga tababarada macalimiinta ujeeddada aan dugsigan hoose dhexe u gelinayna xooggaas waxay tahay in mustaqbalku ilmihii oo toosan ay gaaraan fasallada kore ay bartaan sida mujtamaca loola dhaqmo iyo sida ay naftooda iyo daraastoodaba ay u maamushaan iskoolka waxaa dhiga 7 macalin waxaa kaloo jooga qof murabbiya oo xilliyada aan iskoolku uu xiran yahay ardada maamula iyo maareeya ama cunaha noqoto ama jiifa noqoto waxaa asaguna jooga macalin oo ardada galabtii iyo habeenkii iyo subxiiba qur-aanka iyo axaadiista iyo siiradiiba asaguna u dhiga waxaa jira amniga iskoolka qof qaabilsan oo ka shaqeeya wax allaale wixii iskoolka ka socda inaan wax dhibaato geysan kara aan iskoolka lala soo gelin inaan iskoolka dhexdiisa lagu dagaalamin in aan dariska iyo dadka noo dhowdhow aan la dhibaatayn arrimahaasoo dhan ayaa shaqaalaha iskoolku ay isaga kooban yihiin iskoolka dhul bannaan baa noo jira insha allah isagana waxaa jira aan rajana weyna aan ku qabnaa ilaahay fadligiis inay noo hagaagaan oo dhismayaasha hadda aan sheegnay oo ka kooban masaajidka qolka waardiyaha qolka macalimiinta 8 fasal xafiiska maamulaha qolka cunnada kan jikada kan kaydka kan shiraarka 2 qolka oo ardadu seexato iyo 10 qol oo ah musqulo